ingiriiska ku maqay marka uu tagayo wuxuu na sii weydiya tigidkiisa bulshadu waxay kala hortay buuq iyo sawaxan bal dareenkiina muxuu noqon karaa walaal horta taa aad baa lagu jeeyay dadku xaq baa weeyeen haday lagu qayliyaan iyo haday lagu ooriyaan ba waa shacabka iyagu cudur iyaga ka qaadin xilibaankaasi markuu noo yimaado soo galana dan gaar isagu leeyin buu nagala hadda inuu qashinkii magaalada ka shaqeeyo inuu biyaha ka shaqeeyo inuu baahiyaadka dadka reer burce ee soo doortay u adeego xilibaankani wuxuu ahaa horta waxa madax maray wax la yidhaa maayar iminkana wuxuu markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku xigeen sheegaya hadday dhaliilahaasi jiraan mala waanu fahmaynine waa xilibaan loo soo doortay isagaa ka koowa ummaddii soo dooratayna uma adeego waxay ku neeliyeenna ma sheego halkan iyo ah bartamaha dowladda hoose ee degmada burco waxaa shir jiraid ku qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco isla markaana waxuu iska difaacay eeda uu maalintii shalayta u soo jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco oo shalayta ku tilmaamay xogayuhu inuu ku fishilmay shaqadii loo igmaday taasoo ah isku xirka dowladda dhexe iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada burco xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sidan xogayuhu shaqadiisii ma hayo wax la yaab leh waxaan aniga ummadda reer burca iga markhaatiyaa shanta subaxnimo ninka xafiiskiisa yimaada baana been waa xaaraan waa wayse qabaayo labada duhurnimona waan ka rawax saxaafadda imkaan ka hadlay waa ka markhaati reer burca waa ka markhaati ha igu beeniyaan wallaahi inaanan qorax iigu soo bixin xafiiskayga markan joogo ilaa labada duhurnimo ummadda reer burco ee aan mas-uuliyaddan u hayo ayaan u shaqeeyaa taa horta jawaabteedu waa wax iska fududoo dee isagaa ujeedi iyo qasdi kale leh qodobka labaad wuxuu yidhi oo uu ku soo daray musuq maasaq biyaha lagama sii daayay magaalada burco magaaladii xashiish baa qariyey horta intaana kuwaa ka jawaabin golahan deegaanka ee iminka aan labada sannadood iyo bilaha la shaqaynay aan wada shaqaynaynay weli anigu nin xildhibaana iyo mid maayar ishaystaan iyo mid kaletoona ma aan dhex gelo kumaan minmin maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaa naga dhexeeya shaqo anagu haddaan laf saddexdeedu khilaafna dhex marana shaqaa naga dhexayso dantaa isku kaa khalibtay isku kaa kalifaysanano intaan la heshiino shaqadii halkay ka wadno abka waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal evc plus xawaalada taaj iyo weliba bankigaada iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi waa isku xidhaha qurba joogta iyo qaran joogta marka horta xildhibaankan wuxuu ka tirsanyahay xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada waxa uu sheegaya hadday dhaliilahaasi jiraan mala waanu fahmaynine waa xildhibaan loo soo doortay isagaa ka koowa inuu qashinkii magaalada ka shaqeeyo inuu biyaha ka shaqeeyo inuu baahiyaadka dadka reer burce ee soo doortay u adeego oo uu ka jawaabo ayay horta ugu wanaagsanayd ruwan xildhibaankani wuxuu ka yimi qurba waan idiin sheegayaa ingiriiskuu ka yimi xildhibaankani wuxuu ahaa horta waxa madax maray wax la yidhaa maayar iminkana wuxuu markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku xigeen waa ninka keliya xildhibaan maalmihii doorashadu ololuhu socdeen boodharkii ay dadka tuseeyeen isku xayeysiineen golaha deegaanka xildhibaanadii musharaxaha kuwii soo baxaya kuwii aan soo bixinba waa ninkii ku qortay musharaxa maayarka halkaa waxaa ka muuqanaysaba sidisidiidaad meelu lacag hubso horta muu sooba bixinba xildhibaanba kumuu guulaysan inay bahashani madax martay baan idiin sheegayaa bahashan in xilkani ninkan madax martay baan idiin sheegayaa taa marka laga soo sannadkii labadaa sannadood ee qusuulka aanu maqnayn wax yaroo kooban buu burca jooga ingiriiska ku maqay marka uu tagayo wuxuu na sii weydiiyaa tigidkiisa markuu yimaadana burc uu tagaa ma soo galo xafiisada ummaddii soo dooratayna uma adeego waxay ku neeliyeenna ma sheego xildhibaankaasi sannadkaa iminka intuu halkan iminka wuxuu joogay saddex bilood buu joogay saddexdaa bilooduu joogay
إلهي بيروه كحرارة ويكومن تي تسوق على دول دوسي إنت شعب كي صوت دورتي باهدو دي إيغي ووحكومن حفظ براسيس كدقي دي سوغو تي سوغو تابة فهمين وحي لو دورتي نفهمين كورسي قاسي لما دحمري إنو هدانا هذا لذا نوع عاصا كوهدو ووحي نحدا يدا كخال دالا هلكو كسيحي لهاي لددكي صوت دورتي كوعلين لها إنو دمانتي عيد جاركو أفلقاديو يسيقين دبدا يسكالي waa nasiib darro waxaanan leeyahay xilibaankaasi marku loo yimaado soo galana dan gaar u isagu leeyin buu naga hadlo dan bulshada laga ma hadlo kuwi soo doortay kala ma hadlo wuxuu ka hadla dan isagu khaas ah haduu waa inuu xudoolo ku hadla in xogyaha dawlad hoose ee burcad adigu fulin jiray wa joogta in inaad xilibanada la kala safato oo deegaanada la kala in xilibanada gulaha deegaankooda adigu dhex u tahay oo dawladda dhex ka socoto oo la kala safato u jawaabto من هذا الحين أقول سمعنا هين خلاف كي أيو قيب كان نقضي أو قاب ولا صفتي هرت مركب أوه الرئيسة اللي بانك قضى بضب بلعبة من ذي شيء جه وحكم بلعبة حكاية دولة هوسة شقادة شقاد شقاد الله إدم هذا مقبط وحكم دري مسوق ماسق وحكم دري أو كل نصيب ترى وراقها إن يو يو لمس عسيو وزارة أهمها جودها إنفورميشن كدولة هوسة برا taa macnaheeduna waxa weeye anigu day warqadan qoray wasaaradeedu qoray report baan qoray wasaaradda report ka aan qoray qaar baa weegla qaar baa billaa qaar baa sanadlaa ma fahmiyo isagu mana garanayo isaga dad si marin maayo isaga si marin maayo toos waxaan ugu diraa wasaaradda wasaaraddu waa wasaaraddeedii waxa isagu sa laakiin baytul qasiidkiisa uu u jeeda oo ay tahay wuxuu u jeeda muxuu u diri waayay maayarkay maarkuxinka ribood uga diri waayay dacwada taasina wax aan aniga xaq u leeyahay maaha haday maayarkay maarkuxinka uu sahayaan aniga inuu yiraahdo muxuu ribood uga diri waayay oo uu ku cawdo waa nasiib darro wuxuu hadalladiisii kale ka mid ahaa oo uu ku daray meesha uu ku raagay oo 18 sanadood buu joogay taa macnaheeduna waan garanayay waa xasad waa kalimatul xasad waa kalimatul xasad waa ku celcelinaya anigu ma kala dhex gelin baan hadalkayga ku bilaabay shalay buu i duray baan ku dhaaniga anigu i duray ereyada iyo su'aalaha uu ka bilaabay baa ahayd xogeeyuu 18 sanadood buu joogay xogeeyuu shaqadiisii ma hayo meesha musuq maasaq baa ka jira isaga kharashka iyo dakhliga ka mas'uula halkaasuu wax mariyay marka laga yimaado taxlibaanada dhexdeeda waad ogtahay magaalada burco xaaladda ka taagan imika golahan deegaankood adigu xogeeyo u tahayna wax shaqo ah oo ay maxay tahay ka socoto horumari kama jiro shalayna waad arkaysay munaasabadii xarig lagaga jirayey briishka dahab shilisay marka mas'uuliyiintu soo gashan meesha bulshadu waxay kala hortay buuq iyo sawaxan bal dareenkiina muxuu noqon karaa walaal horta taa aad baa lagu jeeyay dadku xaq baa weeyeen haday lagu qayliyaan iyo haday nagu ooriyaan ba waa shacabka iyagu cudur iyaga ka qaadimayno waanan horaan uga jawaabo waanan dhaliili karaa wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin baa maalin hoolka hargeysa ku yaala ayay dad badan ku fooriyeen oo ku ooriyeen si yiri kelmaddu isticmaalay wasiirku aad baan uga mafsuuday reer burcaan waxay buuri uu aa marka uu aad yar shalayna lagu sameeyo halkii wasiirkii reer burcaanuna waa islaan laqan cudurno ma aragno laakiin dadku wayna dhaliili karaan diyaar nuux maxamed cabdi talafeeshka codka bariga afrika burco kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna hormaray noloshaada dhaqaale premier wallet.